shirka ugu waxa ugu weyn wuxuu ahaa oo muhiimka ah la saarayay nuxurka shirka loo tegayba in iskaashiga la dardar geliyo si loo helo maalgelin saddexda waddan waddanka oo markaasna laisu furo dhaqaalaha saddexda waddan. Waxaana lasoo saaray warmurtiyeed, warmurtiyeedkaas oo ku xusin yahay in shirka dambe lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee soo socda haddii la yiraahdo waqtiga la qorsheeyo, iyo siday uga go-an tahay in taageeraan Soomaaliya dib u soo noqoshadeeda, amnigeeda, madax banaanideeda iyo nabadgelyadeedaba, inay dowladda federaalka tahay dowladda keliya oo waddanka ka talisa oo loogala xisaabtamayo arrimaha Soomaaliya oo dhan. Waxay kale ku baaqeen in horumar laga gaaro, sababtoo ah iskaashiga gobolka wuxuu u horseedi karaa iskaashi dhaqaale, iskaashi ganacsi, iyo in la abuuro shaqooyin, loo abuuro dadka dhalinyarada ah gobolkan degan si aysan u tahriibin oo ay u helaan mustaqbal fiican. Waxyaalahaas oo dhan ayuuna muhiim u yahay in iskaashiga dhaqaale gobolka loo helo maalgashi. Gobollo wadamo badan oo caalamka ayaa maanta raba inay maalgashadaan Bariga Afrika oo daruur cusub oo nabadda ka urati.